كذب رئيس درايين رسمي قف كان محيلاي بضاري وقت ناقي ابونا مقالة نيروبي شوكت سو أنا قا محنا لا ترصد عدد كمركي يقال لي برسريان بس مركي إلى لي بريجين لكن قف أنا شلع عن صوقع عن قبتي وإن شاء الله أنا قا أنسو وناجي وناق قرواي حوش مدى أسميي ما قا ما أنت أولي هاي أنا قا أنقارسيي iskala garan waayo maanta ma ku wax yar yar dareemay macala anigii ku soo jeestay lama xifalta mi karo alxamdulillaah anigu magacayga inna garab iguma siin aniga rasmi reys soo saare ilaahay magacayga ha i barakeeyo dadka kale oo dhuuc ilaahay yar yar ko aniga yar yar soo adeegsanayo ayagu aniga waaweyn waxa idinku filan ceeb qofka shalay idin soo saaray hal qolo labo mitir ah kaasoo dhex saaray oo nairobi adduunkeeda ku dhex geliyey oo nairobi indhahsas kugu kala furay adoo yaaban afar sano shan sano aadaba socotay rasmiyeaad ku haysay inaa maanta la xifaaltanto marka waxaa waaye dadka badanaa shaqada way isku keentaa laakiin dadka iimaan kale ayaa xun oo bis maxaan dhihi jiray waxay jecel yihiin kaliyna ayaga caawisid in ayaga wax u qabatid hadaa qof kale wax u qabatid waa lagaa masiira waxaa lagu dhahaa aniga